waxaa loo yidhi waxaad qarsatid way ku qarsadaan. marmarka qaar waxaa dhacdo adigoo islaha jecelkaad badbaadi in sir aad qarsatid, sirtaas ayaad waxyaabo badan ku weynaysaa. halkaani waa Romania, anigii Shiinaan hadda kor ayaan imid, waana meeshii aniga iyada aan isku baranay. meeshaan anigii Shiinaa waxaa ka bilowday jecelkeenna. sirta qaar ma qarsoonto, ee wixii sugtaa xilliga ay soo bixi lahayd. maalintii soo baxdana waxaad weynaysaa jecelkaagii iyo mustaqbalkaagii amaba noloshaada. anigaana uma malaynin in la gaaray xilligii sirtii aqrinay ay soo bixi lahayd. maxaale sirta markaad maagtid qari, ma qarsoontay wixii sugtaa? waqti, waqtigaas ayay bannaanka timaadaa. wax walbu aqrinaysana bannaanka ayay keentaa. soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. mudan iyo marwo, waxaad kugu soo dhaweynaa gurigan. waxaan ahay shaqsi ka socda bankiga, waxaan u qaabilsanaa qaybta gurbixinta. magacaygana waa soo jeedo. waad mahadsantahay master soo jeedo. qof adiga ma qof kale ma waxaaskii iska baro. barasho wanaagsan, soo gala. runta haddaan idin sheego, gurigan waa guri qadiimi ah, adinka nasiib ayaad leedihiin. gurigan waa gurigii Romaaniyiinta. waxaad ka helaysaan gudihiisa waxyaabo qadiimi ah oo weliba aad ku qancadaan. hore ayaan u nimid, gurigan waan aqaanaa. oo ma sidaasaa, soo gudub. gurigan quruxdiisa iyo qaabka loo dhisay waa guri aad iyo aad loogu shaqeeyey. gudihiisana waxaad ku arkaysaan waxyaabo fara badan adiga aad ku qanci doontaan. wixii kaloo adinka aad cawanaysa. aad ayuu qurux badan yahay gurigan, waan ka helay aniga. aniga kuli waan ka helay, ee ma ka hesha adiga? haa. okay saaxiib, waad mahadsantahay. adigaa mudan. shiina. haa xabiibi. kaale yaqi, raashinka aan u kulliyaa cunay maxaa kuu dhacay? yaqi laba daqiiqo la isu. aniga waxaan rabaa inaan ku dhaho kunturaadaad soo qaadatay shan sano ayaad soo qaadatay soomaa. shan sanana labadeena halkan ayaan ku wada noolaanaynaa. haa. sidaan odhan maxaad igu fiirinaysaa? meeshan jawigeeda waa jawi fiican, haddana waa qabow saa'ida. waxaa loo baahan yahay ani adiga kulankeenna inuu bato oo mar walba ani adiga aan isku soo dhowaano. hadday digir bacanto hadir ayaan imid meesha marka hore aan la qabsano, kadib wax walba way hagaagi doonaan. okay. maxay taa isbeddelka aawo balantii labadeena naga dhexaysana? maxaa isku beddeshay adiga? balantaas waxay ahayd hindiya, kuntaraanta kor ayaan ahayd. maxaa kuu dhaca adiga? macnahaaga maxaa waayna? macnaheedu wax kale ma, haddaan imid aniga shaqal ku mashquulsana ma nici karto. maxaa yeelay afar aadka tacaya doonaysaa inaan kula joogo, taasna suurtagal maaha. wari dhegeysa, aniga beritan ba anaaba cidla noqonayn, waayo hooyo ayaa soo socoto oo halkaan imaanayso. waxay ahaataba kulli hadda haka nasto, maxaa yeelay aniga tacbaan ayaan ahay, waan daalana, ma garatay? maxay taa isbeddelkan adiga aad samaynaysidna? maxay taa wejigan hadda ay ula dhaqmaysid ii sheeg. aniga isma bedelin. waan ku ogaa waxaad ka xanaaqsantaa kistan Romaaniya ku keena aniga. taas waa niga daada ee waa ku bari hadalka badan iga jooji. war hoosha xagga ka haysay, hool adiga aad u qalantid maahayn, sidaas darteed ayaan hooshan kula soo jeclaada aniga inaad qabatid. waad mahadsantaha maadaama aad la jeclaata bas ee qalin lagi dhaaf farta kaa seexdee, maxaa kuu dhaca adiga?
maxaa sidaan oo dhan iigu qaylinaysaa? markii aan go'aan ku gaarna labadeena halkan inaan imaano isbeddel ayaan kaa dareemayaa aniga. Maxaad iga qarinaysaa? waxaad u egtaa qof wax ii sheegi rabo, haddana iga qarinaayo. maxay taa dhibka ku haystay ii sheeg. waxbana kaama qarinaayo. ee waa ku baryaa orod qolkayga dhana qolkayga aada. waa ku baryayaa. reehan ila hadal aniga. reehan istaag. maxay taa isbeddelkan kugu dhacana. waa ku baryaa ila hadal. maxaad iga qarinaysaa? iga fur ilbaabka. reehan waa ku baryaa. iga fur ilbaabka. maxaad igu xiraysaa ilbaabka? sirta adiga aad qarinaysid ma waxay kula tahay? sidaan haddaad u qarisid wax walba inay kuu xalsamaayaan. waa ku baryayaa. sirtaad qarinaysa labadan iyana kala fogeynin. fur ilbaabka. waa ku jeclahay aniga, la'aantaa ma noolaan karo. waxaan rabaa dhibka ku haysta adiga inaan kula qaybsado. iga fur ilbaabka. waxaad iga qarinaysa ii sheeg adiga. maxaa waa sirta qalbigaaga aad ku qarsanaysid? waa ku baryaa. wax walba ii sheeg adiga. reehan waa ku baryaa. ilbaabka iga fur. reehan maxaad iga aamusantaa adiga? राज आँखें तेरी सब बयां कर रही, सुन रहा दिल तेरी खामोशियां. कुछ कहो ना सुनो, पास मेरे रहो. इश्क की कैसी है ये गहराइयां. साया भी जिसमें से होता है क्या जुदा. जितनी भी जोर की हो आधियां. राज आंखें तेरी सब बयां कर रही, सुन रहा दिल तेरी खामोशियां. तू सहारा तू ही रोशनी. कहता है हर सितारा मेरी तू चांदनी. हम जुदा हो जाए ऐसा मुमकिन नहीं. धूप हो तुम मेरी छांव भी हो तो दूर है तन्हाइयां.
mushkilon mein saaya ban tera is jahan mein bas ek tu mera khushboo se teri mehke jism mera raat aayegi to main subhalaunga maut aayegi to lad jaunga saaya bhi jism se hota hai kya juda jitni bhi zor ki ho aadiyan kuch kaho na suno paas mere raho ishq ki kaisi hai ye gehrai
hallo rehan rehan waa ku baryaya igi soo gaar aniga maxaa ku dhacnay ii sheeg ma aqaan anigu meeshaan joogo iyo meeshaan waxaan ka soo doona aniga way hadda xaggee joogtaa ii tilmaam xataa aan ku imaaday ii sheeg ciwaanada xataa agtaada ku yaal si aan ku imaado ii sheeg waa ku baryaya 23 kilomitir ayaa magaalada ka baxay aniga bukaska ku yaal ayaan kaasoo wacaa meeshaad oo keliya joog aniga ku imaanay waa ku baryaya hadaqaaqi haddan ku imaanay dhinacan ii jooji oo ku baryaa maasant xaggee ka baxay kuwa waxaan fiiri meeshaas maxaa ku dhacday oo ku baryaa fur albaabka haygu furin albaabka waa ku baryaa albaabka haygu furin aniga fur yaqa aniga waa maxaa aad sanaya albaabka haygu furin maxaa dhacay qofna ma joogo waa kaliya nina jooga meesha waa ku baryaa wuxuu rabaa inuu idilo waa ku baryaa furin kaar maxaa ku dhacday Sister, Nina Jo, Half Macho, Kariga Jo, what Nina Jo, my son, and I think Mahavi again. Walk over here, Nina Jo, Ilboka for an hour, I'm Sanaya, Walk over here, Nina Jo, I'm Sanaya, Walk over here, Nina Jo, and I think I'm a joke. saddex iyo labaatan kilomitir ayaad banaan ku baxday weliba gaari ayaad wadatay aawa gaarigaaga ii sheeg xaggee ka baxay adigaan kula hadlaa maxaa ka doonta meeshaas yaasi kula socday aniga aamin waxba ma xasuusta aniga ii aamin waa ku baryaaya ma xasuusto hadal maa ugu yaraan waa inaad xasuustaa xataa markaad bixisay meeshaad u socotay taas xaa ii sheeg rehan meeshaan jin ayaa ku jiro waa ku baryaya hadalkayga jin kuma jiro meeshaan ee ii sheeg ku baryaya xaggee aad jin ayaa jooga gurigan waa ku baryaya sidee jahay waala aniga ma ku waalaya aniga waa ku baryaya aamin waayhe ma kaligaa baxay ma si qofa kula socday ii sheeg taas aawe katiinkeyga nikaax aawe xaggeen dhiga aniga aawe katiinkeyga xagoo ka baxay katiinkeyga aawe xaggeen dhiga aniga katiinkeyga xagoo ka baxay katiinkeyga katiinkeyga waan helay waan xirana maxuu igu xirmi laayaana katiinkeyga maxaa dhaca inuu ixirmayaad maxuu ina xirmi laaya aniga katiinkeyga waa kala daatay katiinkeyga wuu daatay wuu kala go-ay katiinkeyga katiinkeyga maxaa ku dhacay ani katiinkeyga dhan waa iga kala go-ay ar katiinkeygii katiinkeyga maxaa ku dhacana katiinkeyga waa iga go-ay aniga katiinkeyga iga go-ay katiinkeyga waa iga kala go-ay aniga katiinkeygii katiinkeyga waa go-ay
laga raali noqdo waa call muhiim ah. Dhib ma leh, take your time. Waan daruur inaan la waan ku sugeynaa. Rehan, katinkii nikaaxa ma isoo samaysana? Aniga meeshii katiinada lagu sameynayo horta waan tegay, balse telefoon muhiima ayaa shirkadda iga soo dhacay, sidaas daraaddeed shirkaddii ayaan u cararay. Rehan, sidaas maxaad u samaysaa adiga? Soo ima dhin, waan kuu soo samaynaa. Wax dhibaata ma leh, beri aan u laabanaya meesha. Waayahay. Mideeda kale, asxaabteeda ayaan guriga ku casuumay, marka haddii dhibaato aadan u arkin waan casuumaa, haddii kale waa iska celinaa macnaha. Mayaha celinin, waayo bulshada wehel ayay noo noqonaysaa. Okay, way. Waayahay. Kaal adi saaxib, maanta aniga waxaa noo casuuntay gurigaas sida u qurux badan inana jirtid iyo weliba horumarka adiga aa gaartay. Soo sidaas ma waxaa noo casuuntay niga? Adi yaabaa leedahay maskaxdaada iyo hadalkaaga maba islaaba. Adiga dhanba hadal oo keliya aad ku soo aruurtay. Maya saaxib, sidaas maaha. Dadka adiga noocaadoo kale ma arkano inay isbedelaan, maba haboonaba adiga. Sidaan hadan haboon beentaa maa u sheeg macani horumarka aan gaaray ninkan. Anaga sideednaba waxaan dabiicad u leenahay, anaga horumarkeena waxaan ka jecelnahay, raggeena horumarkooda ka taas ayaan jecelnahay. Kaal adiga dumashadii mu sheegtay reera galgal inaa ugu intaaniyo? Ahaye, haddana naagta maa igu diraysa anoo ku horfadhiya ninkaa waalaya wuxuu rabo iska sheega. Mugta cabitaanka iskaga dijileen ayaa nin keenaya wax yar isugu kudina maqaadaada iga waran ma ku kala socotaa? Cabitaanka waa dhammaaday. Ya, marka hoos ayaan ka soo gadayaa, soo ma sugeysiin? Maya maya, waxba haas dhibin, cabitaan lama maya maya, waa loo baahan cabitaanka. Cawdo jabeenaan kula ord macaane nodon cabitaanka. Waayahay. aniga katiinada arooska agteeda waxay ka ahayd wax caadiya, balse ma ogeyn katiinadu inay awood xambaarsan tahay. Taasna waxaan ku ogaaday sheytaanku wuxuu isku dayay inuu naagtida katiinada ka furo, wuuna ka furay maxaa yeelay katiinada iyadu u xiran tahay inuu saaxiibna ka qaadin ayuu ogaaday. Sidaas daraaddeed aniga sirti aan qarinayo odhan dibadda ayay si tartiib tartiib ah u imaaday. Taasna waxaan ku ogaaday markaan dareemay naagteedii si tartiib tartiib ah inay iga dheeraanayso, maxaa yeelay naagteeda iyo aniga waa isla joogna oo keliya mooye, ayada jidhkeedu dhan sheydaankaas xaggiisa ayuu jiray. Waxaana dareemay jaceylkiigii inaan waayo oo si tartiib tartiib ah uu iga fogaanayo. Waxaan odhanaa waxaa u soo baxa sirti in buda aan qarinayo. Runtii sirtaas aan qarina waan ka shalaya aniga. Waxaan ku weydiinaa saxaabo, katiinad ma aragta macnaha? Xafiisan joogaa katiinad oo macnaha katiinadii oo nikaaxa oo naaha loo xidhano. Maya katiina ma arkin, laakiin ma kuu jiraha ii sheeg mudane? Maya oo maasanta ana raadinaa. Yaab waaya mudane, telefoona ku yeela mudane, waa lagu soo bacay.
come in. Askiray sida xujiraan ii sheeg bal. Mr. Kanna soo adiga maan. Hawaaniga. En Caleb. En Mr. Kanna gargan soo ma gari ka magna ee aad raadinaysay. Aha, waa gari aan raadinayay. Waasagi. Anaga kuma siin karno maxay meeshan sharci ayaa ka jiro. Marka waraaqiisa waa inaan soo siixina kadib ayaan ku siin karnaa. Marka waa inaan marka hore saldhiga tagnaa. waxaan fulxumada asmeeni soo maxay sheeg ka kac meeshan maanta dareenkayga waa saaid weligeena dareenkaanoo kale ma dareemin aniga hadda ka kac qabogugelin maxaa kuu dhacaya qadiga kacno adiga baabuurka meeshana aniga markaan katiinka haystay baabuurka waad heli weysa adiga baabuurka markaad heshana katiinkii ayaad lumisay adiga adiga waxba ma xafidi kartid xataa xariirkeena ma xafidi kartid adiga xariirkeena calaamadiisa xataa ma xafidi kartid adiga wararka warbixinooyinka barnaamijyada waxyaabaha ka dhacaya dunida dacaladeeda intaba waxaa diyaar idinla ah oo aad ka heli kartaan bogga internetka ee www.safifilms.com soo gud babal qofta aniga horan u yaabanaa balse hadda weeba ka darta ayadoodan maaqan waxu ku sameeyo maxay uga dari weysay waxaasoo dhan idinka ayaa sabab u ah maxaa yeele laba qof oo isqabto oo haddana laba qol seexanayso wax macquula maahan idinka nin inaag isqaba ayaa tihiin maxaa kalifay inaad laba qol kala seexataan aniga waxaan arkay iyadoo qol kale kasoo kacayso marka probleemka dhexdiina yaala maxay tahay ii sheeg adiga arrintan waxaa macquul inay khaas u tahay hadday khaas tahay annaga maxaa arisaydaa naloo wacay ii sheeg maxaa meesha naloogu wacay dhibkan maxaa dhaliyay ii sheeg aniga war haddii aad doonayso noloshaada inayd hagaagto marka hore waa inay hagaajisaa xiriirka labadiina iskadaa saaxib way saxan tahay haadasho aniga waxaan ku xumaa dhibaatadan sida ku timid ilaa hadda maba fahansaniba waa yaabana noloshiina iiga shakee annaga marka hore hindiya ayaan ku nooleen meeshaas ayaan aniga shaqo yar ka hayay ayada ayaa waxay u kaliftay halkan ina imaano anigana taas marnaba raali kama ahayn marka sababta dhibaatada keentay waxaan u malaynaa inay taas tahay maxaa yeele imaanshaa meeshaan aniga marnaba kuma qanacsaneen inta markaa imaanna waxay iga codsatay siday uur ku qaadi laheyd
garab inaan ku siiyo balse tatanigi waan ka diiday maxaa ilaa raalka ma ahayn siyaas ayaan u maleynaa dhibaatada inay keentay wax kale ma adiga maxaad u diiday inaa urku qaado ii sheeg haa hadda ayaan fahmay ilaan waxaa labada qol ugula seexanaysaan adiga waxaad diidantaha inay urku qaado soo maahan adiga xaaskaad ma jecesha shaka kuma jiro maxaale waa noloshayda shaina dhib weyn ayaa haysto aniga way ii sheegtay arrimo ku saabsan gurigan waxay igu tiri gurigan jin ayaa ku jiro ayada baqdin badan ayaa ka muuqatay indhaheeda marka ma aqaana shaina garab in la siiyo ayay u baahan tahay ayada aad ayay u dhibaataysan tahay haa waxaa macquula waxaan cajalad isku xirtay inay tahay marka dhaktar aan geyno oo maskaxda sida loo fiiriyo dhaktarka haddii aan geynin waxaa macquul in wax kale laga soo sheego cajaladan maskaxda idin ku may saaxiib taas lama baahna mid nooga u adeega waxaad ogaataa qofka jinka arkaa inuu suwaalneyn ee wax awaala qofka hortaagan aan arkaynin aniga naagtayda ayada i hortaagan ayaan arki waaye aniga ayaan cidlayay oo meel cidla ugu tegay waxay rabtay inay ila hadasho oo waxay sheegto balse aniga ayaa dareemi waayey balse hadda waxaan ku qasbanaa wax alaalay waxay rabtay inay ii sheegto hadda kadib inaan ka dhegaysto saaxib hadalkaada runtii waa sax laakiin arrinta hal qof oo keliya garab lagu siin karo rehaam soo matid adiga haa waa aniga barasho wanaagsan wanaagsan oo wacan kaal ninkan iga waaniyo ninkan indhaha ayuu la'yahay laakiin habka jinnkii loola hadlo ayuu aad u garnay waa nin jin la hadal ah bakeeriga aaway waakana bakeeriga anigaa wado waa kan qabso laakiin seex u jira niyo ninkan bakeeriga waxaan uu keenay ma garanaya adiga wuxuu yidhi qoftaas bakeeriga ay isticmaasho ii keen ninkan bakeeriga markuu gacanta ku dhigo wixii haysta meesha laga haysta wixii ku dhacay hore ayuu ku sheegayaa waan dareemi karaa laba bilood maxaa kuu dhacay adiga waa jin weli waa jin weyn naagtaada jirkeeda waxaa ku dhex jira jinkaasi maxaa ku hadlay naagtaada jinkaas ayaa adeegsanaya jirkeeda dhan asiga ayaa ku dhex jira guri may joogtaa mayway maqan tahay ilaa intee in la eg ayay maqnaanaysaa ii sheeg ilaayo laba saac shuubin ayay soo samaysanay ayay saaxiibtida ay saraacay shaina fiiri labiskan soo aad uma qurux badno shaina sariirta ee seexad igey si aan u helo waxyaabaha ay ka baqayso iyo xaaladaha soo wajahay si aan u helo waxaad ii keentaa shay u badan tahay isticmaalkiisa muhiim ayaan dhegayso shalladan waxaa ku jirto awooddeedoo idil waxaan rabaa inaan ka dhex arko shaina waxay arkayso iyo mar walba waxyaabaha ay maqlayso middeed kale waxaad ogaataa arrintani inay tahay mid shaynaa aad i aad loogu soo jiito haddii aan anaka gacmaha la galnana waxaa laga yaabaa inaan xaalado fara badan kala kulanno adigana waxaa muhiim ah inaad arrintan wax badan ka fiirsato adiga lay xaqiiji taas mahadsanid
شاينا هلو هلو ريحان شاينا سيدتانا قبل واقعي لسي وين سوى عررتي وين سكوت درست قروق إن عيسى يو سوى عررتي واقع حما غرادي سيت انا ماي وقف على وقف على nasiib daro aniga intan ka dib hooshan ma dhamaystiri karo wixii warbixinana halkan ay ku qoran yihiin hooda aniga iyo Reehan saddex bari ayaan rumaani joognaa nolosheenana way isbedeshay waayo wajidi aan ku aqaan oo dhan waan ka waayay aniga mar walba wuu yidleya wax markaan maaga ina fahansiyana ma way fahmayaa asaga waliba arinta cunuga waan kala hadlay aniga laakiin waxba jawaab ay ma siinin wuu yidleya asaga noloshaydana cidla ayaan dareemay
arbe aniga hurdada inaan ka kiciyo oo wax walba aan u sheego laakiin hadana dib waxaan u xasuustay hadaan wax u sheego inuu si fahmeynin aniga waxaan isku dayay arintan inaan cadeyn u raadiyo markaan cadeyn u helana asaga inaan tuso midas ayaan rabaa aniga waxaan rabaa kamera mugdi aniga aan ku duubo hadhowna iftiinka iso saaray midas ayaan u baahanahay wala helaya kameras magaceedu waxa la yiraahdaa night vision aniga ayaan ku tusayo سوير وحفا إذا ملعن يا سوير وحا أدرت الكاميرا دينا كدبت الكاميرا دكو مصو غفانيسو أدي ديا ما ديا آه وانيا أدي ديا إيجا دبهر أديا محيطة دبقلك ديقو يا سيدنا وحا كوران أنيقا إنا ديقا هرتد waa maxkamadda waxay adiga ku sheegtay 100 tilaab ina dib iga digtay dad iga digweysana waan ku xiraayaa aniga waan ku dacweynayaa hadii aan ka dheerado adiga sidee xornimo ku heleysaa ay sheeg oo ku bariyaa ii soo dhawaanin rehan halku aamin ama isku aaminin aniga xalba waan ogahay waxaan kala ogaa gurigaaga mugdi inuu ku jiro noloshaadana ciriiri ay ku jirto marka waan ku bariyaa jaansisi aan ku la hadlo adiga tafan daqo kuliye jaansisi hadalkayga hadii uu ku qanciyo waan ka hortagaa balan way wajiga dambana dib u markaysid ee waa ku baryaa hal mar dhigayso tobanka daqiiqo hadda ayay ku bilaabatay aniga adiga runtii nolol aad iyo aad u sareysay aan isla soo marnay qalad weyn ayaa ka galay adiga runtii jacayl fara badan waad isiisay balse aniga ayaa waxa noqday qof aad iyo aad u xun balse hadda sida hore miyi aniga waan isbedelay dabeecadii dhan waa bedelay dhaqankii waa aniga noloshaada hore iiga sheekee kuma dhihin aniga maba ogeyn ba adiga romaani inaad timid bal fiir hadda adiga romaani ayaad dib ugu soo laabatay weliba guri ayaad ka degtay noloshaada dhan xataa way isbedeshay adiga rehan 200 ayaad kala seexataan guriga aad degan tahayna farxadku ma qabtid mar walba jin iyo waxa la arkayna ayaad aragtaa hadalkaasoo dhan ma been baa ii sheeg wax walba aniga waan ku riyoodaa aad ii sheeg adiga laptopka maalin maalmaha ka mida dhiig dhiig soo kumaada arkin ii sheeg hadalkaas haade haade waxba naga qarinin aniga adiga keliya ayaan ka naxaya markuu ku baryaa ii jawaab maxaad la aamusan tahay wax walba ii sawirmin aniga aniga kaa fog ayaan wax walba dareemayaa noloshaadu dhan way iisu sawirantaa aniga adiga sideed ku ogaatana sideed ku ogaatay adiga arintan ii sheeg maxaad ku ogaatay ii sheeg adiga sideed ku ogaatay adiga waxaan oo dhanna sideed riyuhu aragtay wax walba ayaan ogahay xataa waxaan kala ogaa cawada wixii adiga kuu dhicdo markaa ku baryaa isku daynaya mid hal mar oo kale jaanisi soo bax iraac aniga ayaa waxba kaa raadicinayo waa ku baryaa aamin hal mar oo kaliya aamin waa ku baryaa yuu karsanaa aniga haa waarun waarun hadalkayga waa ku baryaa aamin soo bax iraac soo bax war aniga wax garaba kaagama baahni iga laaxaan ku dhahay ii dhageyso rihaan hadalkaaga ma aaminaya balse aniga waan aaminsan hadalkaaga hadii aaminin waxaa laga yaabaa mar kale inuu aamino
iga khale wax garab kaaga ma baahna adiga adiga maxaa ku dhacay idiga soo aniga waxna waxa taa wax ku dhicay laba adiga marka waxaan rabaa garab inaan ku siiyo ee ku baray soo bixira maraba arintaas inaad ii sheegtid kale waa ku barya waxaan duuba rabaa inaan ku tuso kale waa kana isug anaa ku tusaaye awe isug yaa laba daqiiqo la isug waa ku barya waa kana intuu ku jiray awe awe waxa tusiisi wax yar la fursad isii awe xaq ku jiray saga waa kana si fiican fiiri aha aniga way tahay hadda si qanada ku dhig waxa noo mar kale waan waa ku bariyaa suuq waan arkay aniga idiga soo laalay waa ku bariyaa kale istaag aniga hadalkayga aamin gurigan jin ayaa ku jiro waa ku bariyaa maxaad i fahmi laada adiga marka rab wax walba inaan ku sheego maba i fahmaysid ba gurigan ma fiicno jin ayaa arkay soomaa wali boqolka dhixiisa sabit hoosteed ayuu galay soomaa aha sirta hoosteed ayuu galay waa ku bariyaa gurigan nagar gurigan guri fiican ma aha jin ayaa ayuu walaal taqof yahay hadda kor hindi ayaa tirnaaga oo romani nigi romani marka amadana waxaad taa guriga inaan naga ratiso ma ii sheeg shirkadda maxaan dhahaa naagteeda guriga nacda jidhiya ku jiratir aniga wari jama dhahaa walaalay lix bilood ay shirkadda shubtay lacagta ijaarka ma garatay marka ay waalin waad waalata adiga waa ku barya adiga maxaad ii fahmi la'daana aniga waxaan rabaa waxaa indhahayga ku arkay inaan ku tuso adigana mar walba ma ii fahmaysid ala kulli xaal ani hadda saqaan ka daahay waana kaa tegay ee adiga nasoo keliya waa ku baryaa rabaan istaag muxuu ii fahmi la'ayaa isaga aniga waxaan ku sheegi karaa caawa wuxuu kuu dhici karaa xataa ee hadda ma ku sheega ii sheeg si walba kamera aad u qaadid kameradaas waxay tubtay adigoo keliya ayaa arki karo cid kale ma arki karto ma fahanta adakayga jinku siisa waxa uu kala baxaa laba nuuc nuuc wuxuu rabaa inuu dadka bilaadanka ka argusado nuucna dadka bilaadanka waa u dhibaa oo keliya hadda nuucan waa nuuc doonaayo aargudasho wax kale uma socdaan inay aargudaan oo keliya ay u socdaan marka waa jinigaasi jiniga gurigaa ku nool adiga waxaan odhan wax kale maaha riimeyad ku aragtana haddii aan ka guuro ka waran guriga faa'iido ma lahan taas adiga guriga doontid waa degi kartaa balse jinkaas wuxuu rabaa adiga jidhkaaga inuu guri ka samaysto wax kale uma socdo si warbaad u caratid ama aad u dheeraatidna marnaba taasi ma dhacayso mana ka dheeraa kartid ee waxbana hisdaarinin jinkan dantiisa waa inuu gaaraa oo keliya aniga jinkaas muxuu iga rabaa maxaana ka sameeyey aniga maxay tahay sababta uu iga argudunayana jinkan wuxuu ku dareensiinayaa in uu jiro oo keliya qofka oo rabo inuu ka arsadana adiga maahee waa odagaaga reehaan reehaan qalad uu ka galay ma rabaa inuu ka arsadana hadda maxay tahay qaladku ka galay waa wore adidiya ayaar cusubaaba ila dheelaysaay macnaha sheekadaadi maa bilowdana yaqi kaftankayga dhaaf adiga sidee odlaysaa adiga aniga hadalkayga waa run hadday been tahay waxyaabaha kuu dhacdo aniga sideen ku ogaada ii sheeg xataa hadalka qof baad u sheegin aniga markasaan ku ogaada ii sheeg xisaabtan markaa ku baryaa isku day hadalkayga inaad fahantid
haddii diya warkaan oo dhan iga jooji aniga adiga waxaad rabtaa reerkayga inaad iga dumisado ninkayga ugu dirtid maya aniga ma rabo reerkayga inaan burburiyo ee waxa dhacaya rabaa inaan ku sheego ninkayga wax qalad uu leeyahay ma lahan siruu iga qarinayaan ma run ninkayga dambi weyn ayuu galay sir ayuu ka qarinayaa wax uu iga qarinaa ma la arintan iga jooji waxa uu dhacayna reehan ma intay u dhacayaan aniga waan ogaa reehan sirta uu ka qarinayo marka adiga ma doonaysaa inaan kuu sheego sirtaas ii sheeg ma doonaysaa ma jeclid ba inaa ogaatid maya ma rabo wax walba inaan ogaado waayo runta aniga ayaa og adiga ayaan kaa soo fogaaday kala fogaashada aan labadeena kala fogaanay ayaad ka xuntaa waxaad rabtaa dib inaad ii ceshatid adiga ninkaaga reehan sir ayuu kaa qarinayaa लो मान लिया हमने है प्यार नहीं तुमको तुम याद नहीं हमको हम याद नहीं तुमको बस एक दफा मुड़ के देखो ए यार जरा हमको लो मान लिया हमने प्यार नहीं तुमको तुम याद नहीं हमको हम याद नहीं तुमको रेहान हाँ आवेदन लव कुल मां कल से हने ना लव देनो हाँ महायले शगायों को मशगूल सनाए marka adiga qol kale iska seexo in dul qaad maalmahan oo kaliya waa wax yar wayahay aniga reehan ayaa maahan ima qiimeeyo hadalkiisana waan fahmi lahaa aniga maxaad ka wadaa adiga hadalkaas saaxiibay adiga mi aaminaysaana haa waan ku aaminsanaa aniga zaid ayaan ku aaminsanaa inkastoo shakada jinka aana aaminsanayn aniga laakiin adigu waan ku aaminayaa laakiin saaxiib aniga waxaan ka jeclaan lahaa sidaad adiga wax u aragto inaad wax iigu sheegto लोमान लिया देखा ही नहीं तेरे कांधे का वो दिल लोमान लिया टूटा ही नहीं तेरे हाथों से मेरा दिल छाओ में तेरी बीती ही नहीं वो गर्मी की बातें बाहों में तेरी गुजरी ही नहीं वो सर्दी की रातें लो मान लिया हमने दोबार नहीं तुमको तुम याद नहीं हमको हम याद नहीं तुमको ना करेंगे हम जो ले जाओगे ख्वाब मेरे तो कैसे जिएंगे हम जी
जीना हमको आता ही नहीं तुम याद नहीं हमको हम याद नहीं तुमको क्या छुपा रहे हो मुझसे रुहान इस घर का छह महीने का एडवांस दे चुके कंपनी में उन्हें ये नहीं बोल सका कि मेरी बीवी को या भूत दिखता तो मैं दूसरा घर दूं diya waxaan diyaar u ah wax walba ii sheegaysaa inaan ka dhageystaaniga waxaan rabaa sirta oo ninkeyga iga qarinayo inaad ii sheegto hadii aad ogtahay sirtaas ayaa muhiim ii aniga wax walbana waan ka dhageysanayaa ii sheeg midaas ayaan ka codsanayaa arayaan waa dilaa qof ayuu la dilay waana ka xumahay maadaama aad ka naxday arrintan intaad adiga bambay dilin ka war ayuu reehan qof diri taas ayaan ku hubaa aniga ruuxantaas ayaan adiga ku daba taagan oo doonayso inay kaa argudato waa qofkii la dilay ruuxantiisii reehan maa qof dilana aniga midaas ma aaminsani aniga runta taas waan aamini waayo hadda waxaan ku qasbanahay inaan ogaano runta runta waxa ay tahay iyo sida rehan dilaag oo ku noqday hadda runta ma ogaan karnaana haa waan ogaan karnaa maxaa yeelay aniga waxaan ku riyooday rehan dharkiisii u dhiglay inuu gurigaas ku qariyo weliba waa gurigii adiga hadda ka hor aad deganaa jirtay gurigaasna waxaan maqlay in dib habeen lagu sameeyey riyadeed haddayse qaldanina dharkaasi waa heli doonaa maxaa gurigaas meel ka mid ayuu ku qaday gurigaana cid walboo degto adiga gadaasha way ku nagaa weysay qof walboo degana laba bilood kadib waa ka guuraayo haddaba inaan gurigaas tagnaa haddaad tagna wax walba waan ogaanaynaa sir walbo qarsaneedna waan ogaanaynaa magacaaga maad ku qortaan sida ciyaalka iskuulleed oo kaleeto nagadaadii ciyaarta raaz aankhein teri sab bayaan kar rahi sun raha dil teri khamoshiyan raaz aa shena maxaa ku raadiga xaq jirtay shee telefoon ku sii maxaa diga qowis ma tan ku soo caay kar rahi shena ilaada sun waxa la miya jirana ishe maxaa la weynaysa adiga kula hadlaya Shena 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 fur albabka wa kubri ilaahad Shena Shena ilaahad maxaa ku dhacay ii sheeg wax ku dhacay Shena Shena ilaahad wa kubri albabka ilaahad Shena Shena aqina maqla marwaaniga Shena idigaysu Oh, my God.
اگران نکن. وقت قدر این کوسو کری، بنا کن کوسو بیه. شینا. آنیگو سفر با نهی ولی به سلاح دارن رفای نبود. کمر. وایه. می‌بینی سیم مشی عزیز. مایا محکم ویدینه. آدیگ به این مشیه گیسیدی. وایه. الا پس چه حتی میگنی سید؟ شینا. شینا. هذا سوکی ما. آدیگ تا هذا سوکی ما هنو. سيدات هذه حال هذا. وحنو مرينا وحجيب لي نجران. ميوي ديني سامي سوادي شيغي سا. كل اسبدل باجدو. وحباتي غارني سا. سؤاش اسأتي قدنك ويدي كورن. ریحان و آبای مدلو برن و مکنان آیا سعی؟ آدیسی است هوشی نوین سوگ و گوینه. لفظ آمانی لفظ دینا. شینا، هدی ادرت به هدف. دیپا او لابه کرنا بارتان کن محل و حق بقا. آدیگ اینو دیپ کوی مدت اما بعد کن حدی. آنیگ معرف سنايو. و حرف است سرتو اگه قری. اینن اوجاد آنیگ می تسعیان ربا. مهمت این دن واسر تاس اینان اوجادو اینان عبستن لگمی آو سرتان نالشی دایه مهم هتاه سیان اوجان ریحان عدو دلی و این عطقنا نک جنگلشی کستو نه تاس اینا وحب کو وای کرنا وای ای ازیک استی عبسی اسکده وحب اینا مناین اوکی عال اسکدیک هاوارون ويجران سدح جن ايا جرتو و اذي ولي بكو عرسانايو سؤال كلمية دي ويدين ربتا اذيغا اني انك ايغا خوف مودي لنا مدس ايا ربائنا كو ويديو توروبك هالا حبك بحسو نیکاگا سر ایو کار کنی نیا واقع عن کدیگ لقف ایو دیل ایساگا ایا وحول بو ساعت ای ایگون مقدانه نیگا قف کس قف کویه میشه کرتا دیگا مقف حریر کلا دحیه یویا قف کس وحرب قف کس اینا نگادو واجوين وحاربا إنو هذه كل هذا أنيقة هلا كده واحد مدين فيري كل عقدين قاتل إيجا تجا بحر ده هيجا تجا إيجا بحر قلكا جيك واجرا واجوين أنيقة يود نفس ده قتر قليه إيجا تجا بحر بحر هلا عقد هذا بحر إيجا بحر بحر يا كده أي تجنا نسعى كافيه ملان كعبينا هنا كان
وياي كفاية يعني ما تسند أديك معبي سدمية مايا ما عاد كفكر يساوي شيء أنا ما حن كفكره وحي صحي وحي قلد أما بكل شيء كره أديك مشان أنا أسكت تكتد واي صابت ونفط على قطر بجوجرته انتين اداني اوني كي اوغا دير ادا هندي ما تسكي لابت المحالة سيدان هندي اوغا لابن ايا اني كو حنبالان كو قادي نين كي مرنب انا نكا ديران ما حد وفكر يا ثاني كاس اساو سيرتي صوفكا قرصتك اديا ماشا سكيتك اني ايا تيجي قصو قونا عدكو اوغاني سنة مجرتو ماشي تعالي سيد مركب بح بتبعد يا داني سرادنا أنا قرنت ما أوجان كرو هدي قرنت أوجان وح معقول نفس دي ضدن إن كوا يعني أنا جاب قسمة وايه مت ما دورت هذيك مايا أنا رنت أيام دورنا يا ريحان مال ما كميت بو أسرع يا رنت إيشي جاي وددان أرنت كورة ديني نادي ديا وأنا نسكت دافنا ومشان كتكنا متس أيه إلو ونكسنا نيجا سوما بحيننا ما حكود عنه ما قال بغضا فينا يكن وحي وحسي فدي انا صفر لاي ما حكو دع غاري غيشي مطوركي يا حلابي اوليدي وبنانكا كينك ايلا دانا لم سمي كرادا ان محا سمينينا سيدنكو بحينا اهو هلكا ناسي حانينا محا كلو سمي كرنا waa kuusban ina meeshan jiifna caawdo aniga marabo ninkeyga inuu iga shakiyo waxa raba intuu maqay inaan guriga taga aniga way waa daahsanahay way maxaa sameeyay gaariga ila tan dadka sameey karaan midka linkaad oo maqay ma dheer u jira inta si ma kor aniga ayaa guriga geynaayo maxaa ku raay ma diyaam intii waa kubriya aniga uu karsanaa wax dhibaato kuma geysanayo ha warun yaamin kubriya mar marka qaar waxa dhaco qof aad aqoon u lahayn inuu garab ku siiyo oo waliba uu ku caawiyo laakiin aniga waan kugu kalsoonahay adiga qof adiga ahayn kuma kalsooni qofka kaliya aan ku kalsoonahay waa adiga चढ़ जाना तेरा वो मेरे छूने पे छिल जाना तेरा याद है ना वो पासाने पे पिघल जाना तेरा बूंद बूंद मुझ पे बरस जाना तेरा तिल तिल मुझको तरसाना तेरा
पलकों को खोलना, पलकों पे दर्दों को तोलना, दर्दों को चादर में छोड़ना, जो तेरे तकिए पे नींदें थी पड़ी, जो तेरी नींदों में रातें थी ढली, जो तेरी रातों में सांसें थी चली, याद है ना, याद है ना, याद है ना। फिर से चांद तले मैं और तू एक साथ जले, मैं और तू एक साथ बुझे, वो मेरे आने पे खिल जाना तेरा, वो मेरे जाने पे चिढ़ जाना तेरा, वो मेरे छूने पे छिल जाना तेरा, याद है ना, पास आने पे पिघल जाना तेरा, बूंद बूंद मुझ पे बरस जाना तेरा, तिल तिल मुझको तरसाना तेरा, याद है ना, पिघल जाना तेरा, बूंद बूंद मुझ पे बरस जाना तेरा, तिल तिल मुझको तरसाना तेरा, याद है ना, याद है ना, याद है ना। subax wanaagsan kadibna waxaan ku sheegay gaariga inaan diyaariyey oo aan biri bixeyna ees diyaari Oh.
aniga ilaa hadda waxaan la yaabanahay oo aan fahmi lahay sheena hoteelka uu joogtay wax waday oogeeyay meesha telefoonka taas ayaa ilaa hadda la yaabanahay sidee xujiraan wax dhici kara maa waxaana maqlay aniga waayaab adiga qof maad dishi ii sheeg maxaad ku hadlay waxaan ku dhahay qof maad dishi adi maqaanta haddii adiga wax walba aanan noo sheegin annaga garab sidaan kugu siinaynaa waaya maxaan ii sheegaa waxaa soo been cidaan jira ma jirtaa bay raadtahay waa khuraafaa adiida ayaa waxaan odhan ka dambeeyo waxaana wuxuu sameynaa wax kale maa xaaskayga ayaa rabaa inuu la wareego maxaa yeele asaga hore ugu jeclaa jiray taasna kama ogolaanahay aniga ninkaas waxaa maleeyahay waa jinni amaba jinniga ayaa la shaqeeyo amaba sixiroole uu tegey mar haddii derbi la jibiyay dharkayga laga helay macnaheyga maa aniga dilaac inaan ahay dharkayga qof kasta ayaa intoo la badaada taago ka qaadan karo kadibna dad ku dili karo marka adiga isku day inay fahantaan ninkaas ayaa wax ka dambeeyo maxaa yeele ninkaas waa khayaanoole waxaan rabaa qoftaas inuu la wareego aniga wax baxaga daran shiina sida ninkaas ku aaminta ayadoo taqaano inuu yahay nin beenlowa oo khayaanoola hagaag arrintan waa macquul mar haddii asaga arrintan uu sameeyey ayadana waa ugu sheekayn karaa inuu waxaan asaga riyo ku arkay waa arrin macquul ah maa ayna diidaan waa maxay ciyaartan ciyaartan noocay doonta ahaata ninkan waa inaan raadinaa kadibna gabadho maskaxwaya maxaa sameeyaa ma intaan u tago ayaan lagaa qabsaa odhaha naagteeda naagteeda isii taas ma dhacaysad ninkaas inaa uta iska daayo waxay egaysaa sixirkiisii asagaba inaan burburiyo ma aha midaa awoodi karta adiga waayahay yaa samayn kara ii sheeg jinkan jini aad u weyn waaye jinkan jin ciyaar ciyaar maa khatar waaye mana loo dhabaa karo awoodas leeyahay wax walbas leeyahay jinkan jin loo dhabaa kara maa waan ogahay middaasi waa sababta adiga aan kugu imaanay maxaa yeele gabadhan sheena la yidhahda arrinteeda meel xun ayay maraysaa haddii aan hadda wax ka qabo weyn waxaa laga yaabaa inay u dhimato adiga keliya wax ka qaban kara horta taas ma la isku diidana ana keligaaga inaan wax ka qaban kara ma la diidano laakiin waxaa la iska rabaa gabartaan sababta jinkan as ugu imaaday oo as usoo dhexgalay iyo asalkiisa meesha iska imaaday iyo wixiis usoo racay iyo danta aas leeyahay iyo wixii laga haleeyay inaan la ogaada la iska rabaa dhibaa jiraa jinkan loogesta si aanan uma leeyahayo sheekada ma yaro dhibaa jira ah muxuu yahay dhibka jira anaa ku sheegaa dhibka jiraa waxaa siyahay makase jinkan horta hadda anaa la hadlaayo waa la soo dejiyaa wixii dhib asqaba usaa sheegaayo waxaa idinka laakiin igi rabaa wax walba markiino iyo codkiisa inaa ii duubtiin si waadax ee igu duuba waaya aniga ku duubaa jinniyow ciyaarteen hadda bilaabay waa ashayna ani ad maanta ma kala bixiinaan ku dhahay jinkan jin weyn waaye laakiin sii kastaas u weyn yahay jin anaga iga khatar badiyey maba jirtaba waa loola hadlaa usoo dhan waa la soo bixiyaa arka wariyaa jin maxaa rabtaa
إلا هذا المحاكو در المحاكو كيني قبل أن مسكين تأي محاق وريريني محاق نفسه تأي إنه لا شيء يقول لي لسا محارتا شيء ديك مارتا عود مارتا برفول مارتا وحيد بتتشيغ حتى لقو كينا قبل أن كبح إلا هذا محاكو كيني قبل أن معيكا قلبتي محاكو وسميسي يا تاي أدقى الشيخ انتك إماتي جمال جانا ناسها بلوت ما كيمات انت كيمات بروت كيمات وحي حقاري والوغو سينا الشيك الشيك وحارد والوغو سوبنا انت كيمات ابو الدان انت كيمات الشيك محا اوبا انت الى هذا حديك لو وقوبة هذه كده وقوبة كالي فليسو يا رأيي ألو بأي ساعة من فليسة ورأني واحد بنال أعيشين فليسة إدين هدي أعبسنيني بناك إسكين يا تاي إسكو خشي محا إسكو خريني سبناك إسكين هدي أبوت ألي راي وكرام ألي راي ما بناك Isko kesek, ya tay, kali, kali ura kali, kali, waku bahati kali, kali kemudian mahakerta hadal, wih hakad walusina, kemudian nol sheda kudelin mereka kelam setiak sorang, ishet, mereka kelam setiak mahakerta hadal, wah bahaya musnah kalau waku bahat order, kerana mereka intal sopir mahakuran, بابان كلها ياي جنو وقورنطا با با وقوبة هديك الى هذا با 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 حميه الى هذا با محاولو من ايسا ايشي هدي ابوت الله راح وجيغات الصبح ورنطا ايه قبدا محاسو ولح خرن ايسا قبدا محاولو لحلو من ايسا صبح وجيغات ايتوس وجيغات اينا اركان ربا انيقا هدي خطر عطاي انيقا هدي كرام بدنطا ولغو اركا صبح وجيغادا ايتوس قبدا محاوسل عينا ساوريا وجيغادا ايتوس يوسو كوكوبا وحكورون واي كرامدين انتا لصبعين حتى بوجيغادا ايتوس بنانكو صبح بنانك اسكين بلو باتاي الو بايس عمل دوكو باتاي سفي عم بان كو قانا عنيقا مو حد ايمال سادتك البنت كو شيقي سواق يعني سوان كو قانا سي عمل محسكو هدو يا كنوس انا ما توك ايه ها واكو كوبا ما توك سوا ما توك ايه تمام تمام ها يا سفي عنا ين كو قانا فرين ايال كو دها توك باتاي قايا نولا واحد يما اللي صدتك بنت وشيغي سوريا وحوال بو عديق على السميسة يوحل بو على السميري بتحتا وانا صعود عنيقا عميقا محاسو بين وريا هوي وحيرت ماسك شيغي سا جينا تايل ولا بسمي وروحان وحاسوك يا ها بس وانكو اقانا قيانو لا تاي حدين لك عطا ايمو عنيقا حكي ايمو كالي وحيقي قات ابو تايدا بناكا كين كالسكي كعلنو ما هاد عقلة تبنت ولا بقى سعيشك إما وانيك وكوكا انا بس هذه اخوان إما اللي هي تانيكا ورا هو تشوك يا وخورونيا يا رجل جمل جانا خوة حتى كور أبي بقى هاي أنت أبي متقى أنا أبي وعلي هذا لو جيتو يا هذيك بقى هاي أنا أنا هنا كم دافع إيه كاري عر عر حكي يمو صوصة مع هذا تاي أنت ما أنت نوع تبتعيني ثاني نوع كوديك السنة هاي والدتو عبد باتي مهتا مهتا بشت نقصو اسكت كعيلي صوصة معاك ورا يا رجل مرة دي معي وابحي مكوري حكي ما دو عرتي وابحي جيني مدامي بسوا جيني دم بأفكين بلغة مخلايا أنا قا جيني يلا
رومان يدي قديم كهيد غوريجا أهدي ومانة سهر كسين كوسوجيا حيوان كان وان قط ماما يا أهدي كتير صاحب وعربنا أوكي أي نغنايان هلا سوقد صاحب الباب كوفرين يا هاي سودا واو غوريجا غوريجا دينا عمدك دينا عمدك هرتا الصعب من كوجه يا صاحب نقول لك هاي رمانت رنتي اد ياد بن اوفر حسناي سوغل سوغل ولي بهاص وسوداتك محل غوريجا غوريجا حشوني ها سودو سوغدك سودك ما تسويسا وعاد وحبنا حشوني ها صصع في صور صور عاديات وقرح بضان معها حدا وحكي لي أدركي سوى قيبتي كوري قيبت هو سيدات بانتي أنا قوان هاي لابتوب كي أيام كو هاي وليفا كنت أنسوي كان عاديات بان أوهري وصور كلي وعني غنعي أدي واحد دوني سا قبلا سرفتري إنا سرف دركو لي تاسنت كام أقولانا يعني صاحب لا سوى تاس أدي ما حاتو قولاتا ما حاسدي ده أني أدي وانكو قانا وحاتاي نن أنا قان واحد كريك تاني شرف له بس أنا جو حرب وقت هاي يو حرب وقت كيش قيست سيف عن عين ولا صعدها خارج قاعدة وعي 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 نوجاي واحد كلام ما حتى أنا سيف عن كنت صحيح هل كان صفر يسون هذا جو واحد عجرتي نيف فوتيستا قبلها عيال سووري جرتي مركا هاي لا يا مساحب قبلها خاون عيال سووري جرتي كذي من الشركات الشيء عيال صورات في قد بيجرتي وحان كلام الله يا بناهاي شركات هاد شيكتي مت كم إذا حتى رومانيا كم التعلو تانسوا حبيبي تربو حتى حاسك على صور كذي تتغطي هي الشركات كي بي سي نيو حتى نين عجيب له لو ما قال كرنتي انا كان هوش يا تحس اسمه هوش يا هذا فوق الجرا وحبنا هاي الايام ما هاي روحني وا غنعسي غنعسي نو دمت ملح صاحب مركو حنا مرينا هذا كان شغل انه سنتين هن او صحيه هذيكنا سياسه هذا الدمبيه لك تاي وحربنا واكو وعدي كرا وانا كنت دعوي كرا ما حد يقدر دعوي انا وحاس مرة أيه وان كتير هذا مش قيو شركة عاد شيء تساعد تاسو حيوت على بوليسك بوليسك أيه سوق العدين أيه دم بيج هذه ناس كوجري تدي ناس كوجري جري أنا هو شيء ذم ماها حتى عدين ولو بيع بنت ما عدين ولو بيع عدين تاسنا أنا جاك صاير فريسو يي فريسو كفاية عبتن وحى عبتي ده يكون كينا ساعد وحبنا عيشونين قريقة قريقة هي صاحب حتى ما حد يقدر يعرف بينه ثاني وين أحسن أو كان عصدا أو شرف له أو واحد دبي أنجلين سات مرة ثانية قرر العيسى ها ورن دبي مري عنك وحين ما إن دبي لا ذا إنكره حتى على كلا عدينا هذا دي أمينين حتى أنك تصل صاحب واحد كستنا لاب توب كان أيه كدوبين إن ده حاجة أيه كوم علينا وأنت أرك سوي حرونا يوحي بينا مرك عزيزك أوك هذه وحيرك ليه وهي إيه ما حطوا بانتا حتى يد سكنتي سيدنا ربنا حتى يد فانتي رقده أنا كنت أتدم كوشيكو أنا كنت أحكي لما ربو حكي لي ربا عزيزك حاسك أنت كريراتي او انا قاعد اقول سوري تاسكتات وكلاتي انا قاعد اقول باديسة وحربا اوكي اي نقونا يعني انت سكري اي ربا مركا عايز كده كده ايه وقلو شيس كده هدي انت ديدنا هدي انت ديدت اديك حبسك بعد قليسة وان اقول حبسك وحوين معا سنوين وكليك واي سنوين كوا صوتا من السنة سابر سوحة دوقتا عمري قاعد انت كريما وحادة من ان اقول عيوانا شرف ترى يعب أدي راح يكون الله النساء عيل إيه شرف ترو أنا قصة حاسك هيك بريج الآن أيه بنانك وهي لايا محاير وقف دمرة وانس الصبنا يا إذا جاي سطوقة هذا يوم مقياس كرتا حاسك هيك أنا أنت إيه كرسونتا تاس ما أمين سن سما صوب أنا قبض صاي رد حاسك هيك سيد إيه كرسونتا أنا قبض حتى نفتي ذو مكرسوني محاير آد يد يجي عشة قفت هذانا وقف آدي أدو هناك سنة قفل إلو بكرنا معها
runtii ilaahay hadda waxaan igoobi lahay hadalladeeda macaana iyo shumiskeedii. Marka waxaan ku leeyahay aniga iyo xaaskaaga naga dhexba, taas ayaa adiga dalka ugu jirta. Haddii aad idinta dhexdeena aniga ka saara waxa weyn maa. Marka waxaa kuuro si wanaag dhexdeena inaad u baxdo, maxaa yeelay xaaskaaga darteed wax walba uu samayn karaa, wax walba uu samayn karaa si aan u helo qofkan. Aniga qof la dhaafi kara ma, qof la iloobi karana ma, qofkii hal mar bartaana cimrigiisa inta kadib na uu soo xasuusanaya waxaa bii dilay quruxdeeda dhadhalaalkeeda. Waan dili aniga ayaa gacanteeda ku dili, balse ismarin sirtan ayaa maalin maalmaha ka mid a dibadda imaanayso. Balse markaan arkay brofesorkan oo wax akhrinayo ayaan waxaan ka akhrisay inihiisa, sheena waxay arkayso, sheenaha waxay arkaysana wax kale maaha, ee waa diidiyaa ruuxaantiisa. Waxa ay tustay waxaas ayay sheenaha mar walba arki jirtay. Sheenaha waxay umalinaysay adiidaa inay arkayso balse ma arkayn, ee mar walba ruuxaantiisa ayay arkaysay, mar walbana way iska socotay keliya. Waxayna u malaysay mar walba inuu asaga la socday, balse keligeed un bay ahayd. Aniga wax walba waan ogaay, balse danta ayay u kaliftay in aan aamuso. Ninkan adiidaa la ihahnaa sheenaa oo keliya ayay arkaysay, cid kale u arkaysayna haba yaraatee ma jirto. Aniga runtii adiidaa markii aan dilay waa naxay, isla anigii gacanteeda ku dilay ayaa waxay la noqotay in aanan dilin. Aniga waan dhimanayaa, balse meel fog ma tegaay, kaamana dheeraanay, gurigaaga ayaan kula joogayaa ogow adiga. Aniga waa naxay gobolwali, waxay bila noqobaysaba adiidii aniga inaan dilin ee qof kale dishay, waxaana ii soo masawirmay buliisku aniga qabtay oo i xiray. Taasna runtii waxay la noqotay la yaab, maxaa yeelay aniga adiidii waxaan u dilay xaaskeyga darteed. Xaaskeyga sirteeda intaa qarinayay ayaa waxaa noqday dambiile. Sheenaa maxaan u sheegaa, ma waxaan u sheegaa adiidiya gacanteeda inaan ku dilay? Sidaas ugu sheegaa maba iga aaminaysee? Maxaa la adiidiya way taqaanaa ayada, anigana si ceebteeda aan u qariyo ayay danta waxay u kaliftay arrintaana inaan u qariyo. Waxaan qaaday meydkii adiidiya, waan jiiday, kadibna waan duugay. Maxaa yeelay waxna ogaa ninkan dad inuu salaheyn soo raadsanaayo. Anigana kadib waxaan sameeyey, waan soo baxay guriga ayaan imid, dharkaygii dhiig lahaa oo dhan waan siibay, kadibna derbiga ayaan ku salaaxay oo waxaas dhaa cid arkayso haba yaraatee ma jirto. Balse wax walba markaan akhriyay ayaan waxaan ogaaday sheenaa ninkaas inuu jirkooda dhan dhex galay oo ku shaqaysto. Asaga wuxuu rabay jirkooda inuu isticmaalo, balse wuxuu ogaaday katiinada ayadu xiran tahay inuu saaxiibna ka qaadeen, kadibna wuu watay oo hoteelka ayuu ku balmistay oo katiinadii ayuu ka qaaday. Ninkaasna jirkeeda ayuu dhex galay, jirkeedoo dhan asaga ayaa isticmaalayay, sidoo doono ayuuna ka yeelayay. Ayada waxay ahayd maqane joogo, waxay kulagoyd habaraatee ma jirto. Kadibna adiidaa wuxuu sameeyey sheenaa ayuu adeegsaday, wuuna kaxeeyey oo wuxuu u kaxeeyey isla meeshii aniga asaga aan ku duugay. Kadibna markii gaarigii la helay oo aan arkay qoryaha meesha lagu gubay, aniga waxaan ogaaday adiidiya sheena inuu isticmaalay oo weliba isticmaalay si meydkiisa ay u soo bixiso. Wuu kaxeeyey, wuxuuna geeyey meeshii aan ku duugay, kadibna waxay soo saartay meydkiisa, kadibna way gubtay meydkiisa. Aniga wax walba oo dhacaayo waan la socday, balse waxaa diidanaa runta inaan sheego, sababtoo ah waxaan ahay qof dilaa ah oo dambiile ah.
waxaan samaynaa waan qowaay saaxib adiga sidaas aan runtii dambiilana ma tii dilaana ma tii adiga sharafta naagtaada ayaa badbaadisay nin walbo naag qabanay sidaana la doonayaa inuu sameeyo adiga dambiil ma tii shalay sidii ninkaas aan naagta ugu soo dhacsatay ayaa la doonayaa maanta nin aa ugu soo dhacsata aa u badbaadiso oo nolosheedana dib aa u soo celiso aa u dhisto adiga saaxib aniga waan guuldaraystay sheenaa ninkaas haddaana ka badbaadin isagaa kaxisanaayo haddii aan ka badbaadiyana waxay ogaanaysaa sirteeda iyo sababtaa ninkaas u dilay hadowna way iga dheeraanaysaa waxaan sameeya ma aqaano anigaa sababteeda lahaa waa ku baryaa qalad weyn baa kaa galay si walba u ahaato inaan ku badbaadiyo waan ku qasbanahay ballan waayo waa ku badbaadinayaa nafsadeeda xataa aan ku waayo waa ballan inaan ku badbaadiyo shiinaha ee iga raal noqo hal mar iska kii cafi horta qoftaan sideeda ma arkino jinigii ku jiro jini yar ma aha jinigna sidiisa maadooyin isku baxaa jirtaa hadda buuggan ma arkino waxa ku qoranaa loo akrinaa buuggan markii la akrihayn waxaa loo baahan yahay macnaa inaa la kala joojinna hal xaraf haddii laga tago haddana koob inaa lasoo bilaabo leh wixii waa burburaa marka waxaa la rabaa qof haddii isgafa haddaa qof kale inas hore ka wadaa la rabaa oo as dhammaystiro qoftaan markaas jinigan waa ka baxaa nolosheeda iyo caafimaadkeeda waa soo naqaha iidana waa la xirxiraa waa la fadhiisinaa waayo markii lagu akrihayo waa boodboodaysaa malaay camalad u boodboodaysaa marka waxaa loo baahan yahay waxaan sida waajibkiisa loo qabto waa wadeenaa akhriska aan ku bilaabaynaa maxaa kaloo suubi laheen
ilka cado dheer ma ana igu taala lagu akhrinaa waxaan anama arkino meel ay yeelnayeen jinka meeshas ka soo baxaya isku naqaha ma ka sino waxaan in lagu dadaalaa la rabaa marayaal oo badan oo cadcadna ma arkino waa lagu xirxiraa waa lagu duduubaa idoo dhan ओम शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकांतं कमलनयनं योगभीरध्यानगम्यं वंदे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं श्री गजेन्द्र उवाच ओम नमो भगवते तस्मै यत एता चिदात्मकम् पुरुषायादि बीजाय परेशाया भीधीमहि यस्मिन् इदं यतश्चेदं येनिदं या इदं स्वयं योऽस्मात् परस्पाच पर तं प्रपद्ये स्वयं भुवम् या स्वात्मनिदं निजमाय अर्पितं क्वचित् विभातं क्वचित् तिरोहितम् अविद्य दीक्षा शुभयं तदीक्षते स आत्ममूलो अवतु मां परात्परम् कालेन पञ्चत्वमितेषु कृत्स्नशो यस्तस्य पारे अभिविराजते विभू न यस्य देवा ऋष्या पदं विदु जंत पुनकोरतिगंतुमेरितुम् यथा नदस्य कृतवीरविचेष्टितो निरीक्षको यस्य पदं सुमंगलम् विमुक्तिसंगा मुनिया सुसाधवा तस्मै नमः परेशाय रूपाय रूपाय अदर मुझे आता है सार दावद ओके नक्सो है ये मन सस्य दशामपि फक यू तेन प्रतिलभ्याय एष कर्मेण विपश्चिता नमः कैवल्य लोकाय निर्वाण सुख संविदे नमस्तुभ्यं सर्वाध्यक्षाय साक्षिणे पुरुषाया मूलाय मूल प्रकृतये नमः सर्वेन्द्रिय गुणदृष्टे सर्वप्रत्यय हेतवे हस्ताक्षाय योक्ताय नमः नमो नमस्ते जलकारणाय विषकारणाय समुद्र मग्न नमक्षरम् परम्परेशम्
اصلا استاذ قبل وتعباني لا اعرف انا اسبتال مره ما بيا انا اسكت في لنا انا تعبانه وراني ما بقى هذا كل جوق ارد قاعد وركز كبعي انا في عني aniga soo hor kuuma sheegin sirtaan aad qarinaysaa labadeena inaan ku kala fogaa karno hadduu kana maxad sameeyneysaa ninkaas waa i wadanayaa asaga inuu geesanayaa meesha uu waa been siyaasadeed macaan isku wada karto ma jirto intaan nolaa aniga kule aniga badinaa waa balan ma kala tagin labadeena sheen baad sheegaysaa قال هذيك تقنيه ما حد ملسي سانن كو دافا ما با كاي هرايا وريده موقت هذيك ان اد اني ديشي وهاي ديشي واخ كلام ما سيرتا سي ادو قريست اي اني ديشي تاسنا كام اوغلانا انيغا كام انا هرايو وين كا غوليسنايا هذيك اني غاتو كرو ادي قيانتي او ادي حنا جيسي وحنا وكلفتي ان اد غان كو دغري ريكتي ما انت سياد اي غوليست رونتي بس ما انت انا كا غوليسنا بام باتيغيسا ما عاد تريسا ما عاد تقالي كرتانية أود بمريت أود أس حقيبتك كين يسايشك أود أس كين عسما بلي يهيد إلا يعني ها أود والي أود أس نجعلك إيجا أيا إسي جعلك إيقرف تهجن بمبات تيجيسا جعلك عاد كهدي ساتكور كتينة تايان كفوري وحنا واتيق قفويسي جعلك عاد شيئي ساتكور لارك عيان كديجي وحنا واتيق قفويسي jaalka aad sheegaysid jirkeed ayaan dhex galay sidaa doonan waa ka yeelay adigana wax baad iga qabo weysay marka xaqeebad ka keenaysa awood maanta aniga adiga aad wax iga qabanaysid runtu waxa taa wax ma tare awood ma baliid aniga aad iga hortagtid ama baad iska celisid eeniyow horteeda ka leexo hooyada hadda kor waxay tiri qofkii qaladka gala waa ciqaabaa balse qofkii qof aad jeceshahay qaladka gala qofkaas hal ciqaab uu kaliya loo ciqaabee laba mar ayaa ciqaaba anigana maanta adiga aan ku ciqaabaya waliba ciqaabta aan ku ciqaabayo waa mid waliga aad arkin hal mar oo kaliya kuma ciqaabaye kun mar aan ku ciqaabaya waa balan fiirso apa waxaad ogaanaysaa diidaa inuu yahay nin raga oo keesiya oo karti leh war heer aniga naagtan u baado hostaan ka galawaan heera ciidanka baray haweerati ma jirto bal fiiraad naagtaada sida aan aniga ula bashaalay maxaad iga qaadi kartaa adiga inaad fiirso mooyee war heer adiga waan kula yaabay waxaad taa doqon maxaad adiga marid miya damir marid miya maxaad aamusan tahay isay war aniga baska ay hadaan taagnaa lahaniyo waan xanaaqi lahaa naagtan xuntaana ma badhaafeen waan dili lahaa marka maxay tahay naag adiga nin kale ka raacday sababta aad u jeceshahay ama sababta aad u suugaysid maxay tahay rajada aad ka leedahay war naagtan oo kale waa la dilay lama dhaafo ka waa laga siiyaa ee waxaan ku leeyahay dhaqso dhiig isku yeel dameer isku yeel dil naagta maya taas ma samayn karo aniga naagtii u jecelna ma nici karo mana dili karo mana dhici taasoo kale inaan sameeyo aniga maya waa inaan naagtii badbaadiyaa
وهم بتبسنا نفتي بان كوي وين الناكتب الدذية maxaad ka fikiraysaa meeshaan markaan imaanayne baraf ayaa ka buuxay hadda barafkii oo dhan ma dhalaalana ii sheeg barafkii oo dhan wuu dhalaalay raaz aankhein teri sab bayaan kar rahi sun raha dil teri khamoshiyan kuch kaho na suno paas mere raho ishq ki kaisi hai ye gehrai hota hai kya juda jitni bhi zor ki ho aadiyan raaz aankhein teri sab bayaan kar rahi sun raha
دل تیری سہارا